السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقولين الحمد لله رب العالمين إله بمهاد إسكاله. هل كان السوق كيني نقول نبض خبنا عافمات خبنا. برنامجك يا مهمة يا وجهك هل كان نوني عد كستوك السوق بشيء مدرسة وكذا ركزت هاي بورد كانوا آخر ديبان في ليا. وحنوي ليا آيات القرآن الكريم كا وعنا وحبكه الرئيسين إنه غفر دونا عبد الله كنيجو يعقوب عبد الله وإذا القرآن كانوا آخر دونا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهي آياتها القرآن كا إنك نهيوافقه يعقوب كان خير كولا حسيا دلائي كذا لكننا مركله وحنا نكمل إلى يدوسنا يا سلامة الإسلام كا ونجسون وينيا أن هبين ويعاوا وحنوجنا بديجا أمده فركا بوجا هنتدا قرمدا وحبرعين وجمرتيا وعاوا كين رجوجا ترجماجي وينا قراجي أقوياهنكي نقالياهنكي مصطفى الشرماركة أنتي قرنيسا ويقرنيسا أنتي كلا غير برعنا عاوي إسبران دورنا هدي لا يكديكو أن نحر بدن يوح بدن وانفع دونا عد كستا ودنينا إسا بوجاسين وحكوجاتو أي عاو هل كان لجو فلانقين دونا أو لجو فاقد دونا وح يسقنا هوش قيبكا وبوجا وحي وكاركي يفل علنتي يفلانقين لجو سمين دونا أستاذ كوين ربرعو أستاذ إنجنير خضر وكلي ضد بدنا هالكم فردينا أردني سيئين وأنا وان كم إذا هاي ضد كلام بدنا سحبتي سيئين ويجون عاو هالكم ندرجوجان مدرسة عد كستو قيم كشيء ومرتئة ومدرسة الدولة هوسة يعني يردا قويها كا يوه الريان حبلها يرجع له أنا جو كهلا يافكا جودي دي سوق مقابس ياوشن عادي أدوان يكون مهنقيا وحسن شعلها إن أنا قلت جو مهنقة يفافهنتا eraya badan halkan inaga oran doono aan iminka ugu soo dhaweyn doonaa Sakariye Ismaan Ahmed oo Sakariye oo guuran ku magac dheer Sakariye soo dhaweey. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waan salaamay khayr iyo barakiyo barwaaqan insha Allah ta'ala idin rajeynaya. Mustafa Abdurrahman Shamarke ayaan caawa marti u nahay waxaan kaloo marti u nahay ustaadkeena weyn جامعة برعو نقالها باكنكا يفايناس كوبا أي وذا قرنيان خضر محمد waxaynu caaw marti u nahay oo iyaguna ay noo soo gudbinayaan buugga gaboobay qolooyinkayga dhaqaalaha iyo finance-ka iyo management-ga bartay ay u yaqaanaan Sahih Bukhari-gooda buug qolooyinkayga dhaqaalaha bartay aad iyo aad u xigtaan iyo nin weyn oo isaguna loo yaqaano aabaha dhaqaalaha cusub Aaron Smith Scottish ahaa markii hore ku horeeyay waxbarashada inuu barto moral philosophy waxa la yiraahdo jaamacadiisii Glasgow markii dambena isagu macallin ka noqday mar dambe dhaqaalaha iyo sociology-ga iyo cilmiga bulshada wax ka daraaseeyay marka ninka weyn ayaan caaw marti u nahay siiba ardayda barata dhaqaalaha management-ga finance-ka banking-ka waxa soo dhan ayuu buugani aad iyo aad u anfacaya waa buuga markaste ay ugu soo horeeyay markay baranayaan ta kale buugaas oo marka ardaygu uu bachelor markuu ardaygu yahay buugaas run ahaantii uu ku adag yahay wuxuu ku qoran yahay luqad yar oo karkan oo hore oo yara gabowday oo qofku way ku adkaanaysaa marka inuu buugaas akhriyo anu waxa xasuustaa marka ardayga ahaa buuga caajis weyn baan waa nacbaaba buugta kale ka jeclaa buugaas ayaa way soo gaaray turjumaadii ninka Wealth of Nations waa 5 buug 3 buug misal 2 buug buu Mustafa turjumay laba kala hada soo daba socda qaybtii labaad
shantaa buuggii anigu igu adkaadeen markii aan ardayga ahaayo concrete way igu yar adkaadeen ugu cuslaadeen way because of luqadda ku qoran Englishka ee culus iyo weyn ee gawday buugga markaan soo akhriyay dib u akhriyay buugga Mustafa turjumay Mustafa wuxuu noqday qof Soomaaliya oo wax turjuma qofkii ugu yabka badnaa qofkii turjumada ayaa si qeyr caadi u keenay oo dhowr rag oo imika turjumada ugu badan tahay oo marka turjumada dambe marka akhrido waan waxa weeye waa buugta qaar baa kaayro cajis ka dareemaysa marka akhriso habeen dhowtaan sababta weydiyo waxa ku niyo qofkii inta buug Soomaaliya buugan garanayo oo hore aan u garanayo turjumada Soomaaliya ka dhigay qofkii ugu wanaagsanaaba tahay waxaan ku moogtahay wuxuu sheegay marka ayinku Norway joogay iyo Ukraine iyo joogay in aanu ku shaqayn jiray turjumada oo ninka turjumada xaq garanaya uu ahaa marka waan soo dhaweynayaa waxa weeye waan soo dhaweynayaa waa maasantiin aad u mahadsan yahay Zakariya intan imika soo dhaweynta wixii ka dambeeya waxaan u gudagali doonaa ustaadka Khadar oo wixii falcelin buugga iyo falanqeyn ay ku soo sameeyay aynu doonayna marka hore inaan helo marka waxaan soo dhaweynayaa hadda injineer Khadar baan soo dhaweynayaa bismillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam Allah inagu anfaco kelmadaha buuggani uu noo sido ee ku saabsan dhaqaalaha iyo bulshadu siday ugu tacaamusho buuggan marka koowaad anigu waxaan ugu bogay buugga cilmiga wuxuu ka dhaadhacaa marka afkaaga hooyo uu ku qoran yahay si haqabeel labaad u akhrisata laakiin markuu luuqad shisheeye ku qoran yahay damcadiisu kulle way yara ka kan tahay oo kuguma dhaadhacayso marka waxa koowaad ee aan ugu bogay buuggan waa luuqadeenu hooyo ku qoraya waana buug cilmi ah waxyaabaha macluumaadka cilmiga uu sido waxa ka mid ah sektor kasta oo bulshadeena nolosheeda ku saabsan uu ka warramaya yacni sabawal oo bulshadeena ku saabsan uu ka warramaya hadday tahay garsoorka iyo qolada sharci dejintu manaafacaad cilmi ah ayay ka helayaan hadday tahay qoladan ganacsatada iyo suuqu manaafacaad cilmi bay ka helayaan hadday tahay qolada waxbarashadu manaafacaad cilmi bay ka helayaan marka rukumada ugu waaweyn ee ku jira markaad eegto meel uu ka tegayo bulshadeeni baahiyaadka cilmiga ay tabayso ma jirto haddii alla awoodda la yidhaahdana intii nuqulkan anigu aan akhriyey su-aalaad kooban oo gudagalkiisa ah ayaan haddii alla yidhaahdo Mustafa isagaa iga sii faahfaahin badan ee aan weydiin doonaa bulshaduna wixii ay tabayso iyana way keeni doontaa qodob iyo laba haddaan sii yara dul istaago meelaha aadka aan u dhuuxay waxaan ku sababeeyuun wadcigan iminka jira talo buuggan maxaa daaweeye weydiin sida wadciga iminka jira waxyaabaha ugu fara badan waxa weeyaan intaynan iminka meesha fadhida qodobka aynu wada tabayna waxaa ka mid ah shaqo la'aanta jirta waa number 1 marka buuggani daawada wuxuu inooga warramayaa shaqaale wuxuu yahay xuduudda shaqaale cidday noqonayso sida shaqaale loo kala xadeeyo siyaasadaha dawliga ah iyo kuwa madaniga ah ee had iyo jeeraale shaqaalaha lagu kala xayndaabo qodobka kale ee manaafacaadka intii buuggan aan akhriyay habeen iyo labadii ee falanqayntiisana aan dul istaagi doono waxaa kaloo ka mid ah sixir bararka ma lacagtaa keenta sixir bararka mise waxaa keenta maciishadan iyo alaabooyinkan iyo adeegyada suuqda loogu iibinayo iyadana waa qodob kale oo jira iyana waa xanuun bulshadeena ku badan oo ka dhakhtarkii wuxuu ka cabanayaa sixir barar askarigu wuxuu ka cabanayaa sixir barar dhalinyartu waxay ka markaa lacagaha iyo nidaamka loo isticmaalo maciishada lafteeda qodobo ka mid ah iyana waa ku jirana way dul istaagi doonaa haddii alla weydiina waynu gudageli doonaa oo dee kolley
idinka sii dhabqin maayo in badan oo iminka idinka ka mid ah damcadda ka sii qaadi maayo buugga oo qof waliba halkeedii ugu tegi doonaa laakiin qodobada aan sheegay mustafana falanqaynteeda uu inagu jawaab celin doono inta mustafa xodxodanaysaana waa aniga iyo idinka isagaa markaa inaga jaahil saari doona mustafana khayr allaha siiyo isaga iyo inta kale ee ku heelan inay bulshadooda buugta cilmiga ah ee reer galbeedka iyo dunida kaleba inay usoo turjumaan waan jeclaan lahayn habeen walba buug cilmiya oo maadiya ama diiniya in laynoogu turjubo luuqadeena hooyo waa muhiim markaasaan baan cilmiga kaa qabaylanaa haddii alla awoodin intaasaan kusoo koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أدبو مع السيئة يستاذكو وحميهما بوغن صدو الشغي خضر ما بوغا قونك أقونتنا ضدك وهي الكابتانية كل الرياب رعو ضد أقون لقوتهم أيو وبضان أيا تشوغا والله يا الله إني برعو لغو صوبر ديكو مرة بدن بوغا عرماها كهضي laakiin tan waxay iwafur u tahay caawa waxaan u malaynayaa ay yar tahay in burco la keeno bugaag cilmi ka hadlaysa oo wax maanta casrigan ama daayarta joogta ay u baahan tahay ka hadlaya ay maadaan mustafa mar kale waan uga mahadnaqaya inuu u soo xushay in burco buuga uu bandhigeeda ku qabto waxaan iminka jeclahay inaan mustafa sharmaan ka soo dhaweeyo xog hore waa laydinka siiyo sakariya ka warramay buugga iyo mustafaba bal waxaa ugu horeeya aan jeclahay marka ugu horeysa bal mustafa inuu kusoo dhawaado mikrofoonka oo reer burco ay wada hadlaan si guud baan idin wada salaamayaa idinkoo miiqaamkiina wada leh waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay mooto sakariye axmed khadar iyo walaalkeen oo kamarada inoo duubaya tiimkii inta badan hawshan ila waday bay ahaayeen ilaa maalinkaan imid ila joogay waxaan soo kale u mahadnaqayaa ninkaas halkaa fadhiyo maxamed dhimbiil laydhaa oo saaxiib yaraanimo weeyaan ilaa iyo 90aadkii baanu xaafadda golshana shaar ahayn tiimka waxay isku ahaayeen ninkayga weyn bay isku tiim ahaayeen abwaankana waan salaamayaa mustafa shayba aad baan u salaamayaa isna oo maanta meel fog iga soo raacay buuggan waxaan bilaabay haddii aan dul maro waxaan bilaabay inaan turjumo beri dhoweyd kalaasiyaan bixin jiray jaamacadaha qaarkood meelaha qaar ee daraasaadkana waan ku jiray marka waxaa la dhahdaa insaanku ilaa iyo maalintii luuqadii ugu horreysay ee luuqadaha adduunkaa la qoray ilaa maanta markay insaanku isbarteen luuqad ahaan xogtay hayeen way isku dardareen aragtiyaha dunida yaale waaweyn ee dhaqan dhaqaale ee ummadaha lagu hago ma jirta aragti ay cid gaarihi leedahay tusaale ahaan dowladnimada ma laha dad gaaro ama madowga ama caddaana ama afrikaana ama yurubiyaana ama islaama ama kiristana ama juwisha waa ilbaxnimadii ilmo aadanoo la isku dardaray qoloba wax ku soo dartay sidaasaa waxaa loo arkay dowladnimadu inay tahay aragtida ugu cajiibsanayd ee waayo aragnimada insaanka ka dhalatay ee dadka lagu daryeelo lagu ilaaliyo lagu horumariyo lagu kala hago caafimaadkoodana lagu hagaajiyo dowladnimadii waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu siday u dhan tahay waxay ka shaqaysaa waa daryeelka dadka iyo horumarintooda daryeelkii waxa weeyaan inay insaankii qofna aanu waayin amni ama aanu waayin caafimaad ama aanu waayin haddii la yidhaahdo hoy basic needska waxa la dhahaa basic needska si loo ilaaliyo dadka reer Somaliland dhammaantood ay u helaan caafimaad iyo leyd waxbarasho arrimahaas oo dhan qodobka ugu muhiimsan ee waxaasoo hay'adaha dawladeed ka shaqeeyaan mar hadduu intaa yahay qodobkaas waa dhaqaale gebigiisba dhaqaalihiiba wuxuu yeeshay kumanaan aragtiyood oo kala duwan kumanaanka aragtiyood ee kala duwan aragtida waayadan dambe ugu saameynta badan waxay noqotay aragtida laga suuqa xorta ah ama free marketka ama capitalismka oo suuqa ka saartay aragtiyo ay aad isku jiijiidan jireen oo oran jiray hanti wadaag ama shuuciyad
oo socialismkii ama communismkii Chinaha oo weli communismka aaminsan oo xisbi quri ka taliyo suuqa xorku ka dhigaysnaa xagga ganacsiga okay aragtida waa aragtida dastuurkeeda ku jirta oo waa suuqa xorta ah waxa iska lahaa oday filosofara dhaqaalayahan loo oran jiray Adam Smith oo odayga buugalna waxa la yiraahdaa the father of modern economics ama aabaha dhaqaalahan casriga ah baa la yiraahdaa waqtiga uu soo baxay waxa la yiraahdaa Europe waxay ku jirtay waxana ay ku sheegaan dark age bay ku jirtay ama medieval age waqtiyadaas iskaga jirtay waa waqtigii ay qabyaalada iyo qoomiyadaha iyo waxa isku dilayeen oo waxa la yiraahdaa Anglo-Britishka kuwan la yiraahdo imika England degan ayaa waxay xoog la dagaalameen ama Irishka ama Scottishka ama Welshka waa qabaayil aslan imika wali Soomaalida ka sii dhax taagan waa qabaayil dagaalamaya weeyaan qabaayil soo kalena iskuuladii kiniisadda isdilay iskuuladaas waxa weeyaan Protestantkii iyo Catholickii iyo Orthodoxkii iyo waxaas ka sii wixii ka sii abuurmay iyaga Adam Smith waqtigaas uu ka caamay hadaba ay dadku murugada ku dhex jiraan oo kumanaan iskaga dileen markii uu ka caamay wuxuu tilmaamay dhaqanka iyo afka iyo aqeedada inaanay dadka dib ku ahayn hadii loo daayo oo umada loo daayo aqeedadooda iyo dhaqankoodii waxaan aanay wax mushkilada dawladnimada ku ahayn mushkiladu ay tahay dib u dhaca qawaaniinta dhaqaalaha ummadii hadday iska taranto iyagoo waxbarasho haysan oo iska taranto iyagoo hoy haysan oo iska tarmaan iyagoo biyo haysan oo iska tarmaan iyagoo la yidhi adeegyadii dawladda helahay oo fursadihii shaqadu yaraadeen way is ciriirinayaan way is xoogayaan si dabiici ah abtirsiin isku kala raacayaan si fursadihii yaraa inta ugu xooga badan u hesho taas dulmiga cadaalad darrada keenta marka uu ganacsiga aad buu taabanaya waa arrintu ka hadlayaba maanta qabiil dhibaato inugu ah ama qabyaalad dhibaato inugu ah ma jirto laakiin dadkii baa bilaa daryeela oo bilaa waxbarasho oo bilaa wax weeyaan bilaa shaqo fursadihii yaraaba la isku eriyanaya qof waliba si uu u noolaado wuxuu isticmaalayaa xoog iyo xeelad wuxuu ku heli lahaa marka buug isagu ahmiyada lahaa haddana mar labaad dastuurkeena ku jiray ayaa haddana mar saddexaad ardayda jaamacadaha ku adkaaday oo turjumaad waxa weeyar baahan tahay xirfado gaar ah iyo mas'uuliyad u baahan labadaba qofku damirku kaliya akhrisanayo hadduu khalad fahmay isaga khaldamaya laakiin qofku markuu waxbarasho ku dhiganayo wax laga yaabaa in dad badan oo kala khaldo shaqo u dirtaba marka buugga waxa la turjumaad waa laba nooc marka wax la turjumayo mar waa wax cilmiya la turjumaya marna waxa la turjumayaa wax suugaana literature iyo waxa kale academic translation marka wixii academic sarbeebi ma gasho oo lama sarbeebo tusaale ahaan oo kale buuggan waxa Wealth of Nations baa Wealth of Nations Wealth dadka qaar baa baraare ama barwaaqo ama hodannimo intaba waarkay waxay ahayd sax laakiin waa marka laga hadlayo literature marka laga hadlayo wixii academic aqoon cilmiyeed waa hanti oo mabaadi'dii iyo qawaaniintii iyo cashuurihii iyo wixii dhaqaalaha ku wada jira xeerka cashuurtu sidiisu hanti u yahay sababtoo ah jeebkaagu kala baxaya lacag haddaan markaa ummadda loogu qaban wixii ay doonayeen waxba qabsoomi maayaan hantidaas waa la dhacay marka xeerarku waa hanti sidooda oo hantidii ummadda la dhiil gareynayaan oo saameyn ku leeyihiin marka dad badan oo turjumaadiis ku yar adag tahay baan arkay waxaan go'aansaday inaan turjumo waqti badan buu iga qaatay 14 months bay ahayd dad badan baan la tashaday waxa kamid ah macallin professorkaygu ugu horeeyay jaamacadda aniga gacansiigu qoraa wuxuu Bulxan Dr. Hussein Bulxan oo imika jaamacadda la yiraahdo Frank Fanon magaalada Hargeysa ku taala leh Hussein Bulxan buu ahaa oo nin aad wallahi wax u bartay oo nin qiimo badan ah oday weyn oo waalidna ah taas waa qodobka labaad caqabad weyn uma arko dadka message-ka tirada inta fahmaysa waxa muhiim ah inuu fahanto inta of the day intaas ma qalba cid fahansiinaysa niga maanta Soomaaliland ahaan aan dhibaatada ugu weyn haysataa waa poor leadership hogaaminta ay naga xun
ha noqoto hay-adihii dowladda ha noqoto hay-adihii brefatka ha noqoto kuwii civil society-ga waxa ururadii rayidka ha noqdaan hay-adkii mucaaradka ha noqdaan warbaahintii ha noqdaan jaamacadihii iyo waxbarashadii iyo iskuuladii ha noqdaan waxa weeyaan qoladii suugaanta ha noqdaan xataa qaybo ka mid a culimada way dadkii way qasmeen maantadii waa la lumiyey marka insaanku inta materialistiga batay ama selfishka ee daldalaal iyo adduun eryanaya marka taas waa qodob guud ahaan dhaqaaluhu waa sida buuguna wuxuu ka hadlayaa haddii ilaahay idinkeyga leeyahay waa arrimahaasuu ka hadlayaa waxyaalaha aynu taaban karna haddaba waxa ka mid ah ee ay tahay inaynu fahanno waxa weeyaan maxaynu u baahannahay waxaynu u baahannahay maxaa hortaagan waxaynu u baahannahay saan hore usoo sheegay inaynu helno adeegyo asaasiyaada adeegyada inaynu helno maxaa hortaagan waxaa hortaagan xeerarkii adeegyadaas lagu qaban lahaa oo qaar ka mid ay maqan yihiinba marka hadday qaar maqan yihiin in qaar la hayaa inaanay wada shaqayn baa laga yaaba tusaale ahaan oo kale hay-adda waddanka uga mas-uulka ah fulintu waa executive-ka qaybta fulinta ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka hogaamiyaan iyo wasiirada iyo barsaabada hay-adda sharci dejintuna waa wakiilada iyo qolada guurtid hay-adda garsoorkuna waa maxkamadda sare iyo maxkamadaha haddaba yaa ka mas-uula sicirada lacagaha iyo arrimaha hantida ummadda waa baanka dhexe baankii dhexe ee qaranku male xeer uu ku maamulo lacagaha waddanka dhex maraya hay-adka bangiyada ka shaqeeya ama financial institutionska ama private bankiska waxa weeyaan mashaakil hal qodob baan soo qaadanaya haddaan maanta uu khadar samaysto financial institution ama banki private oo uu rabo inuu maxamed amaahyo lacag labadaas shakhsi ama labadaa institution waxay wax ku kala amaahanayaan waa inuu noqdaa xeer uu baanka dhexe qoray laakiin ma aha wax uu khadar soo qortay in maxamed ula yimaado sidan iminka inaga nagu dhacda hadduu taa maxamed ula yimaado hadhow maxkamaddu ma kala saari karayso maxkamaddu waxay wax ku kala saartaa waa xeer dawliya xeerkii dawligaana waa inay hay-ad dawliga qortay mas-uul ka tahay xeer ay baanka dhexe qoray ayay maxkamadda qaybta ka garqaadista dacwadaha deymuhu ay qaadi kartaa laakiin xeer shuruudo uu qortay qof meel iska fadhiyo hay-ad furtay maxkamaddu ma heli karta kiiska markaa waa inay banding gelisaa xeer la-aanta bangiga haysataa waxay khatar ku tahay hantida bangiyada brefatka ah dadka hantida dhigtay iyo dhaqaalaha waddanka tusaale kalean idiin sheegaya haddii maanta uu bangi brefadi waddanka imaado oo uu ka ururiyo ummadda sidii dee berigii chief oo jaqdii ama kuwii foregastii ama kuwii barakaadii wixii kacay oo dhan milaayiin dollar waa in baanka dhexe uu ka hayaa lacag u qalanta waxay ka ururiyeen shacabka si haddii uu kaco haddaba u fiirsada halkaa ay dowladdu u siiso dadka waxooda waayo hantidii ummaddii ka mas-uul tahay si wasaaradda arrimaha guduhu ay uga mas-uulka tahay amniga iyo nolosha dadka aynu qofni dee wuxuu doonay intuu qori soo qaato halkaa aynugu samaynahay hantidaasuu markaa bangigii kacee bareefada ay dowladdu siinaysaa oo baankii dhexaa siinaya dadkii wax laga hayo taasina maanta ma jirto qiimaha wax lagu kala iibsado ee sicirada baanka dhexe wuxuu dirtaa xuuraan meelahay wax ka keenaan dadka wax soo dejiya haddii warqaddaa la soo dejinaya $1 ku timid maaha inuu $20 layga siiyo waa inuu baanka dhexe qiimo u gooyaa la kala siisanayo wax ka badan ma siin karaan qiimaha dhulalka iminka dad baa gacanta loo geliya dadkii hawsi ma hayaan meel yaro intan leeg baa lagu odhanayaa 100,000 90,000 20,000 bixi suuragal maaha baanka dhexe iskale qiimaha dhulalka inuu gooyo waxyaalahaasoo dhan waa dib u dhaca xeerarka qaranka ee la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha dowladnimaduna dhaqaalaha hadday horumarinta ka shaqeyso horumarintu waa dhaqaalaha dadka in la horumariyo nolosha dadku in la horumariyo waa in dhaqaalaha dalka la horumariyo waa sababtay u yidhaahdeen maadada dhaqaaluhu waa wadnaha horumarinta ama wadnaha social science oo dhan maadooyinka la yidhaahdo ama sharciga ama siyaasadda ama ganacsiga waxaasoo dhan dhaqaalaha u awadnay waxa kala duwan businesska ama ganacsiga iyo dhaqaalaha aad baynu iskugu khaladnaa qodobka ganacsigu waxa weeyaan sida ay u shaqeeyaan shirkaduhu waxaa la yidhaahdaa microeconomics la yidhaha markaa shirkaduhu si cilmiga u shaqeeyaan inaga dadkeeni waxay moodaan isku geygeyn qof baa ku odhan maxaa dhaqaale ka baratay islaam waliba way garanaysaa si iskugu geygeysa taxawulkeeda laakiin taa informal business baa la dhaha xitaa formal business maa dugsiyada saraa lagu bartaa ama dugsiyada hoose xitaa formal business taasi maaha dowladuhuna cashuurba kama qaadaan dadka awlatada ah si ay u kobcaan laakiin dee shirkad weyn iminka dahabshiil ama omar ama telesom
wax isku geeyeen la ilaa kuma shaqeyso waxay ku shaqeysaa cilmi qof aan barana ma wadi karo microeconomics baa la dhahaa laakiin dhaqaaluhu taa wuu ka duwan yahay shirkaduhu shaqeeyaan dhaqaaluhu waa isla ekeysiinta miisaaniyadda dawladda iyo baahiyaha shacabka waa su'aashaas buu ka dhashaa dhaqaaluhu waana su'aasha ugu adag ee qof bini'aadan la weydiin lahaa haddii lagu yiraahdo Soomaaliland 5 milyan bay miisaaniyaddeeda soo gala dadkeeduna waa 4 milyan dadkaas waxay u baahan yihiin iskuul caruurtooda tirada caruurtu waa 50,000 sanadka dambe 20 baa guursan doona 20ka ku guriyay u baahan yihiin leyr inta la eeg baa la rabaa biyaha inta in la balaariyo la rabaa 5 milyan ku filnaysi waa su'aasha dhaqaaluhu jawaab waxa jirta dood buugan ka horeysay oo dhex martay dadkii markaa isku arkayay inay yihiin dadka acyaanta ah reer Yurub waxay ahayd wax la yiraahdo rhetoric ambulance letters si loo doodayaa marka aynu doodayna anigii Maxamed qaabka doodu noqonaysa waa qaabkii doodu haato gabay ama suugaan ama qoraalo ama is horfadhi debate la samaynayo ama haddii ilaahay idinkeyga leeyahay garnaqsi waxaas oo dhan ha noqoto qaabkee loo doodi macnaa asluubta dooda inagana qodobkeena iga xun anigu adiga waa ka duwanaan kara doodahan laakiin xaq uma lihiin aan kugu ilaahdo ma aqligayga dhacaysa eriga inuu isticmaalaa sabab aqli loo caaya ma jirto insaanku aslan buu kala duwanaan u dhashay san wax u arkaa qofkani adigoo ku xadgudbin baad ka oran kartaa kulaba qabo saadaradeed waxay soo saareen nidaam ah asluubta doodaha laga dhigo iyada oo bilaa xanafa bilaa ceeba bilaa shakhsi weerara in qofku uu doodiisa miiska saaro saasaan ku arkaa cadeymaheedana raaciyo taasi waxay kor u qaadaa akhlaaqda iyo qiyamka dadka qodobka markaa raacinaya waxa weeyaan qolada warbaahinta waxa wadna waa erey la yiraahdo professionalism in qofka wariyihii uu xeelad badan u leeyahay su'aasha saxda ah qofka saxda in la weydiiyo tusaale ahaan caafimaadku waa critical waa nolosha insaanka diintuna weydiiday qof bini'aadan in la dhayalsado naftiisa ma aha inaan weydiiyo su'aal caafimaad qof aan caafimaad baran mana aha inaan weydiiyo su'aal amni qof aan amni baran mana aha inaan weydiiyo su'aal sharci qof aan sharci baran arrimahaas ra'yi ma galaan arrimahaas waxay galaan in waxaan aad xog fiican u hayso qur-aankuna wuxuu leeyahay fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun war waxa ay idaan garanayn dadka garanaya ku ixtiraama ma hayn qof waliba wuxuu doono waqtiga doono ka jawaab in waxa jirta xadiis rasuulku yiri man yuridillahu bihi khayr yufaqihu fi din ma yuallimu yufaqihu fi din qofka ilaahay wanaag iyo khayr la rabo diinta la fahansiyo wax waad baran kartaa adoon fahansanayn barashada iyo garashada iyo fahamku waa saddex mas'alo kala duwan anigoo xadiiskaas u yaqaan quraankana aqaana bi waqtigaas oo quraanka bariya baran jiray laakiin niyadeyda baanay ku jirin ayaan inaanu asxaabnahay oo Shucayb Ismaaciil qoofal leeyahay reer Hargeysa wuxuu xadiiska igu lamaanay aayad quraan oo oranaysa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu fi islam ilaa qofku wanaag la doonay qalbigiisa islaamka lagu sharxaa waman yurid an yadillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja fakaannama yas'adu fi samaa ilaa qofku luminayana qalbigiisa ciriiri diiqa laga dhigaa sida cirka uu ku farug leeyahay maanta tiimka inaga akhlaaqiyadka diinta ka sheekeeya waa dayiqan haraja wadadka cirka ku wada farruuxna akhlaaqiyadkoodu ma soo dhaweynayaan bulshada laakiin way ceebeynayaan islaamkuna uu diiday in dadka la ceebeeyo ceebaha islaamka oo la astura daan arkay imka foolxuma halkan ka dhacaysa ma ayna warbaahinta la hor istaagana dadka caayo qayb kamid ah propagandada akhlaaqda dadkii baabiisa in shay la faafiyo waxa kow ka ah in shayga propaganda la sameeyo laga soo horjeedo iyadoo laga soo horjeedo waa campaign-ka qaybta ugu cajiibsan ee dadku iska qaban maalin kasta waxa laga yaabaa inaan halkan team ka weeraraan oo iska dhigayna nacabay laakiin waxa suuragal inaan backup u ahay si teamkan jiritaankooda loo yaqiinso marka arrinta warbaahinta nimanka la dhaha liisana jira la sameeyo liisana shuruuc bay leeyihiin shuruucdeeda waxa kamid ah in la mamnuuco hate speech-ka ama hate speech law la sameeyo intaan soo fadhiisto inaan maanta dad gaar ah bartilmaameedsado ama caayo ama waxaan doono kula dhaqmo iyadoo ka mudan tahay inaan ka wada hadalno biyo la'aanta magaalada Hargeysa ugu haysata
وإن حرر ممنوع على السماء هيد سبيتش خيرها ترسانة ما عرفت وأخلاق حمو وحاسب سومالي لأن واحد لأن يرد وجوع يقبضن يدك وجوعنا أكسنا لما عمله كرو لكن هو جامين تاني very poor leadership بين قرعين وأنا نويس ميسا يقول هنا حريستي سلقة مقص ومن يقنض من رحمة ربه إلا ظالم مركز نعطي إن أنا آدم يكون داير مرحبا خالي جا هذا صاحب يال إذا كان خسن تونا واحد شيرون هكبا قنينة هرف رئيس أصحاب ترى خالي جا هذا aad u mahadsan yahay Mustafa Sharmarke waxaan jeclahay kulli khabar oo buuga in badan isha soo mariyay oo soo akhriyay inuu bal Mustafa u yaro qodobayo meelaha ugu muhiimsan oo qaab weydiin warcelin oo kala uu weydiiyo xagga dambana waxaan geli doonaa wixii aragti ah ama intii halka joogto wixii ku dhibca ay hadhow nala soo wadaagi doonaan aan isku guda galna macluumaadka cilmiga buugu inoo sidee buugu waa ka sida u aragtaan waxaan waafajinaynaa bayn nidhi bulshadeennan reer Soomaaliland nidaamka dhaqaale ee ka jira horta waa mid noociye buuggan ninka qoray waa Adam Smith kelmadda uu inoo sidaana waxa weeyaan suuqa xorta ah ama nidaamkii hantigoosiga reer Yurub badankeedu ay ku dhaqmaan oo ka suuqu yiri wax waa koow marka buuggani buug buu jawaab cilmiya buuggan Mustafa oo qoray buug buu jawaab cilmiya inaan kala isnayno qoray oo waa buug dhaqaaluhu wuxuu ku can yahay in shuuciyadda ay gacanta ku hayso ama ideology-ga communism economic ideology-ga in la qaato buugga kale buuggan uu jawaabaya Adam Smith wuxuu yidhi mee dhaqaaluhu wuxuu ku can yahay ka suuqa xorta ah in laga dhigo oo suuqu isagu iskii uu isu maamulo oo dawladdu ay faragelinta ka dayso oo wixii suuqa alaabiyada loo soo iib geynayo suuqu isagu uu jaangooyo iyo baahida bulshada salada la soo galaysa marka hanti wadaag waxay aaminsanayeen hanti wadaag ma hadafkeena waa dariiqa hadafkeena loo maro oo waxay rabeen shuuciyada in la isku biyo shubto hanti wadaag marka waxa weeyaan in bulshada wixii soo galan la qaybsado bulshada inta ugu badan la gaarsiiyo laakiin shuuciyadu waa in wax waliba dawladdu leedahay qoladan way diidanayeen oo waxay lahaayeen dawladdu ha yeelato maamulka iyo maareynta iyo sharci dejinta iyo go'aamada arrimaha dibadda iyo gudaha iyo xitaa ciidanka iyo waxaas oo dhan laakiin suuqa dadku ha yeeshaan dhulka dadku ha yeeshaan hal abuurka ha lagu tartamo waxay aaminsanaayeen laba qof oo hal abuur khatar leh haddii la yiraahdo labadaba waxayna hal abuurkiina dawladda idinka qaadayso oo dadka u qaybinaysa kuwii hal abuurka badan sameyn lahaa way caajisayaan si markaa tartanka dhexdoodu uu soo saaro wax weyn waa in dawladdu mid walba hal abuurkiisa cashuuruna ka qaadato maamusho una qorshayso wixii uu ku sameyn lahaa infrastructure laakiin aanay iyadu yeelan suuqa dhanka kale waxay aaminsanayeen hadday dawladdu tahay institutions isku tagtago go'aamadii nolosha dhan leh haddii wax walba dawladdii la siiyo institutionskaasna ay shakhsiyaad matalaan bal ka waran team waraabayaal hadday qabsadaan sii dhacday soo dadka xasuuqi maayaan astaanta shuuciyadu ku eedeysay waxay dictator waa in dadku ay awoodda qayb ka mid ah gacanta ku hayaan gaar ahaan suuqa iyo lacagaha dadku markay hantida leeyihiin way la dagaalami karaan dawladdu hadday bahal noqoto qaabab sharciga ula dagaalamayaan madaxweynaha impeachment laga keeni karaa ama la eri karaa laakiin markay dawladdii dhulkii leedahay oo dadkii leedahay oo suuqyadii leedahay wax soo saarkii leedahay oo soo dejintii leedahay wixii ma horumarayaan at the same time tacaddi badan baa dhacaya dawlad kastoo shuuci ahayd waxa ugu dambeysay Cuba oo la isku madhay laakiin dawladaha suuqa xorta ah leh iyagana mashaakilaad baa dhex yaala nidaam isku dhaf nidaamka la dhaabaa jira oo la dhahdo mixed economic system dawladahan waqooyiga Yurub aad isticmaala wixii basic needs baahiyaadka asaasiga ah dawladda maamusho wixii kala lagu tartama oo suuqa xor u yahay waa nidaam isna xalaal nidaamyo badan oo kale laga fikir kala jira Somaliland nidaamka free market-ka dastuurka inuu yaala sida dastuurka ku qoran xidhiidhay naga dhaxeeya laakiin waxa ku jira waxa aragtida mamnuuc ka ah oo la yiraahdo monopoly kootadu waa ka mamnuuc horumarka ummadda haddii warqadda la soo saarayo oo hal shirkad loogu xidho kooto warqaddii oo bilaataya ay naga siinaysaa qiimaha doonto laakiin haddii 5 shirkadood soo saaraan tayadii warqadda iyo qiimihiiba ku tartamayaan tartanka suuqu wuxuu kor u qaadaa tayada waxaanu hoos u dhigaa qiimaha
si ay wixii u kala socdaan haddii se hal shirkad la siiyo ama laba shirkadood la siiyo dee iyagu keliya soo saaray waana in laga ilaaliyaa isku tagga shirkaduhu sameeyaan ay iminka sameeyeen shirkado badan baa waxaa samaysay si ay ula dagaalamaan shacabka oo baarlamaankeen waxaa iskaga batay bilaa mabda'nimada qaarkoodna ma fahamsanin waxba mabda' la'aantaas waxay sababtay in baarlamaanku xeerar ayna fahamsanin dadka dhabarjab ku ah dadkii soo doortay ay ansixiyaan ama u doodaan marka anigu dheed waxaan isweydiiyaa tolow marka uu qofka bini aadamkii candidate noqonayo ama dowladnimaha u tartamo qoladan baarlamaanka ama qolada sharci golayaasha deegaankii shuruud ma loo samayn karaa waanay dhacdaay waa loo sameeyaa shuruudaha waxaa ka mid ah mararka qaar inuu qofku xafiis dowladeed ka soo shaqeeya xafiiskii dowladdu imanaya ummaddii u baabiinaya marka wax khibrada ma leh marka shuruudaha doorashaduna meesha way iman karaan in wax laga bedelo weye sabab su-aashaasaan kusoo koobaya anigu inta kale bulshadaynu ku wareejinaynaa waad naga jahin saartay buuggaagani idiyadii uu siday oo ahayd hantigosi buu sidaa dhaqaalaha somalilandna sida constitutionkeena ku qoran hantigosi ayuu awoodda siinayaa ama u fasaxayaa waxaad naga jahin saartaa haddii aan la yidhaa su-aal kale oo iyadana laba jeedada sa saarayo habka dowladnimadu waa 3 dhadhaar sida imika somaliland ka jirta waxa weeyaan golayaasheena baarlamentariga ama ka sare ha noqdo ama ka hoose iyo qoladan garsoorka oo maxkamadda sare ay u sarreyso oo dheriga labaada iyo dheriga saddexaad oo ah xukuumadda iyo golaheeda wasiirada way dhadhaar afraad baa maqan oo dalalka ku faa'iiday buuggan dadkooda intay akhristeen oo madaxdooda ay akhristeen dhadhaar afraad oo ka innaga inoogu darana ayaa jira isna musafo markaa dhadhaarka afraad ma noqon karayaa bangiga dhexe dhadhaarka afraad ma noqon karayaa bangiga dhexe in laga dhigo somaliland rukun afraad oo madax bannaan oo aan hoos iman xukuumadda laakiin wada shaqayn ay ka dhaxayso labada guri ee baarlamaanka wada shaqayn ay ka dhaxayso qolada sharci garsoorkana wada shaqayn ay ka dhaxayso markaa bangiga dhexe rukunka afraad bal siduu ku noqonayo buuggaaga markaan akhriyay bangiga dhexe rukun afraad in laga dhigi karayo caqliyadii dhaqaalahee guud bangiga afraad rukun afraad oo haykalkii dowladnimo in laga dhigayo balada mustafa taawad naga jaayl saari waxaad noogu dari doontaa chapterka afraad asalka iyo adeegsiga lacaga isna noogu dhex lifaaq kulley hadhow markay akhriyaan walaalaheen way ugu tegi doonaan labadaa isugu kaaya lifaaq inagoo waqtiga waafajinayna waad mahadsantahay walaalka horta baanka dhexe wuxuu qabtaa baanka dhexe in modern society waxaa jira buug mar dhexe aan ka hadlay waxaa la the role of central bank in modern society kaalinta uu baanka dhexe ku leeyahay bulshooyinka casriga ah sidaa uu khadar sheegay exactly baanka dhexe dowladaha iminka horumaray waxay ka dhigeen rukun madax bannaan oo ay hoos tagaan dhammaan lacagaha sicirada qiimayaasha bangiyada breefadka ah iyo go'aamadooda oo dhan iyo xeerarkooda oo maamula waxa weeyaan waxaa loo soo doortaa sida maxkamadda sare oo booska oo la isku qabsadaa xoog baa la iskugu dilaa madaxweynuhu waqtigu doona ma qaadan karo waqtigu doona ma tuuri karo waa si loo ilaaliyo hantida ummadda ee uu maamulayo oo keliya loo sameeyaa xeer ilaalinta kudheeda oo la madax bannaaneeya uma malaynayo waqti ka munaasabsan inuu jiro baanka dhexe in la madax bannaaneeyo xeer uu ku madax bannaayo casrigana loo sameeyo commercial bankska waddankana loo maamuli karo oo waxyaalaha ugu waaweyn ee investmentka hortaagan bay ka mid tahay somaliland dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo xagga asalka lacagaha iyo adeegsigoodu aad buu buug taariikh dheer uga soo sheekaynayaa lacaguhu waxay qabtaan in wax la kala bedesho wax kale ma qabtaan waxaad iibsanaysaa adeeg ama product lacagtaasa lagu kala bedelaya qiimay leedahay markaa berigii hore kala bedelashada wax lagu kala bedelan jiray qof dhar hayay baa qof subag hayay wax kaga bedelan jiro lacagimay jirin beri dambe waxaa la dhahaa insaanku si odagu ka sheekaynay waxay barteen qiimaha birta oo iminka neef xoolaa buu qofkii waslad hiliba ka rabaa sharaab luu ku yidhi ama nin roodhiilaa roodhidaa igaga bedel wasladaa hilibkaa neef dhan inuu qalay noqonaysa isagoo xabad roodhiya u baahan birta oo markii dambe wax lagu qabqabsan jiro lagu dhisdhisan jiray ayay barteen birtu inaanay xumaanayn oo birtaal wax lagu kala bedelan jiray birtii bay beri dambe dhalaaliyeen si qiimo yar u gooyeen sida furkoo kale ah
qiimihii yaraa furkaa la ekaaba markii dambe miisaan loo sameeyey miisaankii yaraa birta ahaa ayaa markii dambe shilin laga dhigay oo qiimo loo sameeyey kiiba warqad isku soo bedelay historyga lacagtu waa halkaa ee wax isku bedelashadu marka waa buugga aada uga warramaya ilaa duruufaha ay soo martay intaasay qabataa lacagtu wax kala bedelashu bay qabataa haddii lacagtu markaa waxa ay goynaysaa oo bilaa qiimo noqdo qiimaha lacagtaa lumay qaababka loo qiimeeyana buuggaa ka sheekaynaya marka intaas kusoo koobi laha walaal aad baad mahadsan tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin Mustafa Sharmaarke iyo Khadar waxaan jeclahay haddii ay jiraan wax su'aalaha oo bulshadu ay qabto inaynu gaari doono laakiin waxaan jeclahay laba kelmadood horta inaan siiyo xubno mudan oo goobteena la jooga waxaan soo dhaweynaya oo kelmad siin doona haddii ay ka dhigo Mustafa Shaybe qoraaga reer Burco ay si weyn u wada garanayaan Mustafa Shaybe ku soo dhaweynaya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أولا أنا أدب مهتنتهين قراءة بوجا مصطفى شرماكه iyo daadiyaha iyo maxay tolay soo jeediyaha falanqeeyaha iyo ka soo qayb galayaasha dhamaantii waa mahadsantiin runtii aniga role igama banaanayn inaan buugan wax ka sheego hadda runtii waayo macalinka oo soo akhriyay iyo qoraaga oo qoray ayaa si wacan u lafaguray oo si wacan u faaqiday كل مركب صباح بان وأنا أخري أو قرانتي بدك يوسو قاري أخري وكم ده روتينا سيدي معلق الشيء واحد أفكار مركب روجو قروحي علمية أي ما تكون بقوم كرتها أو عاد محيط لي عاد كل علمية كرتها وواحد حسوس طيب مكا وقت كان دفاع عن اللي بوجي محيط لي جامعة دكريجي وحنا عاد وقالوا لنا إننا afka Frenchiga aanan maxay toolay ku difaacanin waayo su'aasha la weydiiyay adigoo fahansan ayay kugu adkaanaysaa inaad ku ciil baxdo oo aad si wacan u sharaxdo waxaan loo ogolaaday inaan afkayga aan ku difaacano buugi oo afka Soomaaliga su'aalaha lagu weydiiyo afkayga Soomaaliga inaan kaga ku difaacano runtii waxa aad u fiican bay hado si wacan baan ugu ciil baxnay marka waxa fiican warta wixii cilmiya in qofku wuxuu كدرجي كراو مركا فيس الله وقرا الرنتي مصطفى شرماكنا مركاد عرقت السوق أفك الصومالي وقلت ترجمي لغة الصومالي عاد بوني ويا هيو ونين عاد ويا قانا وأي واحد عليك تقف ترجمات دي قرنا يو قابك إن لا يمكن حلو ترجمي كذي قرنا يا حدنا إنه أجناك هي أفكيسي أو أنا أفكيسي علم يكسو قد بين كراينين مصطفى قال لي أقونتي نقولي هاي أقونتي أفكنا نقولي هاي runtii taasi markaa waxay dhashay inuu buugiisu uu dhadhan kuu sameeyo oo aad carabka la sii raacdo aanad ka xiisa dhacaynin waayo buuggu markaad aad u kala furto haddii erayada ku qorani ay iska kaa qabtaan runtii xiisama kuu samaynayo taa horta aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay hal su-aal ma rabaa inaan ku darsado Mustafa halkaa wuxuu inoogu sheegay awoodaha bangiga dhexe leeyahay حتى إنه جانغوينا يجيب كي يبيع الوقت يسوق جانغوينا إنه بدأ يمع شد يمحي تولي يبيع مشرك يسوق جانغوينا ودن كين لا لبض هو سعر ذا كم عابن وسعر ذا كان عسكري وسعر ذا هوله بود أو كشقية مكان سؤال مستفر بين وديو حي تحي بروح سوق هاي قبضي ساعة أستاذ سيدا مكان موشكتي أو ذا بقى قد حولي هاي iyo systemka inagu aynu u marnay inaynu midna wasaaradda ganacsiga u samaysteen midna wasaaradda hawlaha guud aynu u samaysanay wixii xawareer siyaasadeed ba ma aqoon darayna haysa bal nidaamka ayagu ay u mareen in maamulkeenu uu u maray dariiqada noocaasa su'aashaas kulli aan ugu qabaa qoraaguna aad iyo aad ugu maasay runtii buugana oo buug aan oran karo حويه وحيابها إن قد من سيستم كين الدولة نمو أما دقالة نمبر 1 بوكي قف كستا حتى الدولة ما حتى الشرائع كي الشركة ده يجوبها كناس هو فايا وايو قلبه كتير وحقول مثلا قول ريبة كل حدين تشغاله سو ممكن معنا كنا شايفين وميله هو بدينا شرائع وعيوك عن كلافته بكم متحي الأدية دوستات تقول ما سيد وكنا تقول ما سنتين مصطفى شيبات دون ما سي هاي كلي wixii weydiimaha waynu geli doonaa laakiin waxaan doonayaa inaan hadalka ka horeysiiyo weydiimaha
gudoomiyaha waaxda Faarax Omar ee dowladda hoose degmada Burco Cabdirashiid baan soo dhaweynay. السلام عليكم waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan ka soo qayb galayaasha madasha waxaan ku hadlayaa afka dowladda hoose oo dhan maadaama nimkaan uu matalayo waxaan halkan aad uga bogaadinayaa Mustafa Sharmaake oo ah qoraaga buuggan aan caawa martida u nahay daadihiyaha Maxamed Mooto iyo falanqeeye injineer Khadar dhammaan bulshada kale keligay ma joogo dowladda hoose waxa joogay gudoomiyihii degmada Sheekh Bashiir Sagana Axmed Samaale isagana aad baan soo dhaweynayaa barnaamijkan waxaa laga hadlayaa ama lagu soo bandhigayaa waa buuggaasina wuxuu ku xusan yahay hanti qaran marka caawa buuggan waxa Sharmaake uu inagu fahansiiyey waxa ay yahay dhaqaalo marka wixii aqoon iyo aynu ka qaadanno khibrad buugga gudihiisa ayaynu ka helaynaa waxaan idin kula talinayaa in aad buugga qaadataan oo aad akhrisataan aqoon hore buugga uma lihi oo hore umaan akhriyin balse waxaan rajaynayaa inaan akhriyo waxna ka faa'iido waan salaamayaa dhammaantiin caawa su'aalo baan qabaa waxaan ka mid ahay bulshada su'aasha qabsa waxaa jira wadankeenii waxaanu qaadanay sidaad sheegtay waxa la aragtida hantigoosiga haddana waxaad moodaa in dhutis badan jiro oo dheeli badan uu jiro oo magacan aanu sidano iyo habdhaqankeenii dowladnimada ama dhaqan dhaqaaleba aanay ku beys garaysnayn oy kow ka tahay bal aragtidan monopoliga inagoo dee suuqii horta ahaa iyo xagga ku magacaaban oo la jaal ah haddana ganacsigeennii uu monopoliga maanta u badan yahay oo ay kow anugu kule khadar afku ka yar dhowray oo dee shirkad magacaabi maayo laakiin shirkadaha iminka dalkeena ugu badan ay ka mid yihiin electricity-gana siiya dalka oo dhan gobolka ma hadlayo magaalo gaara kule ana institution ma ka socdaayoo dee inaan xaq dhowrabay xaq u leeyihiin oo waan xaq dhowray laakiin tusaale ahaan baan soo qaadanaya iyo meelo badan oo kale su-aashayda ugu yidhi waxa weeye aqoon-yahanka iyo qoraaga waxaynu kule bahda dhaqaalahana maadaama anigu aan ka mid ahay inkastoo macallimiinta iyo ixtiraamaya joogaan haddii dowladdii iyo leadershipkii aynu caawa xoogaa eedaynay oo aynu gaabiska xaggooda ku sheegnay saxaafaddii iyo xukuumadii kale iyagana sidoo kale aynu ku yar tilmaamnay dee aynu eedda wax ka siinay qoladan dhaqaalyahanada qudhoodu inay bulshadii wacyigii bulshada kor u qaadin oo arrimaha maadaama fahamka bulshada dhaqaaluhu hooseeyo aanay aada uga hadlin oo dhibatis ama doodo badan ka gelin miyaanay taa qudheedu ahayn eedda qayb miyaanan ku lahayn qolada dhaqaalaha haddaynu nahay oo maasantiin saddex su'aalood oo degdegan ku weydiinayaa inaad iga jahil saartidna jecla kow sida buugga asalkiisa English markuu ku qorayo buugga waa 5 folio hal nuqul baa xaggan yaala ma soo koobtay 5 nuqul xaggan bay ku wada jiraan mise afar kale ay noo soo socdaan waa qodobka koowaad qodobka labaad markii ustaad Khadar uu ka waramayay buugga iyo turjumkii waxa soo kala marteen 5 dictionary baa isticmaashay baa la yiri afar biloodna waan ku turjumayna adaa ka dhawaajisay bal 5 dictionary noo sheeg waqtiga ugu fudud wax loogu turjumi karayo su'aasha saddexaad dhaqan ayaynu lahayn hadda bulsho Soomaaliyeed nahay falsafad baynu lahayn aragti dhaqaalaynu lahayn mashruuciyin baynu lahayn hanti goosi mise hanti wadaag halkee baynu u badnaynaa walaal salaam Mustafa adigii banalka iyo ka soo qayb galayaashaba buug aragtiyo sida Adam Smith uu qoray oo dhaqaalaha bal waxaad si waafaqsan Mustafa aragtiyaha dhaqaalaha buug sido yahanaankina maaliyadeed ee wadanka ka jira tusaale ahaan bangiyadana waxay qaadaan waxa la dhahaa muraabaxayo mudaabaxayo haddana aad moodooyin bangiyada caadiga ah ay ka jaban yihiin 30% waxbay saaraan qabla aragtiyaha dhaqaaleed ku shaqeeyaan Brookton iyo aragtiyahan Adam Smith sidee buug qorayo bal iswaafaji Mustafa hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo waxa moodaa inuu galuug kala dhantaalan yahay oo mashruucii Adam Smithna ka muuqdo aanu kii Carolna aanu ka muuqan oo aad dhammaantiin dhanka aad wada taageerteen mashruuca Karl Marx Communist Manifesto wuxuu xal u raadinayaa sidii uu dabaqada tadhaahday aristocratic uu geed ugu xidhxidhi lahaa aanay in yarina u dhargeynin in badanna aanay u qadeen Adam isagu muxuu mashruuciisu ugu jawaabayaa dadka
muruqmaalka ama aqlabiyadda bulshada waad mahadsantihiin dhammaantiin su-aasha koowaad abwaan mustafa ay weydiiyey mustafa shaybe wasaaradda ganacsiga ama howlaha guud roolka ay ku leeyihiin arrimihiina dhulalka iyo waxyaalahaas baanka dhexe hal rool buu ku leeyahay qiimayaashooda inuu go-aanka gaadho wasaaradda howlaha guud badanaaba waa qorshayntooda dhulku intuu noqonayo halka wasaaradda ganacsigu ay ruqsadooda tahay saddexdaa shay bay kala leeyihin oo iminka wasaaradda caafimaadku dee mararka qaar ma wada goynayso qiimaha caafimaadka lagu bixinayo waxaa goynaya baanka dhexe qiimaha tigidhka caafimaadka lagu bixinayo because of baanka dhexe og bulshada inta ugu badan lacagaha soo gasha ee ay awoodayaan inay adeeg caafimaad ku bixiyaan taas waa qodob Soomaali dee waynu ku dhaliilanahay dhammaanteen oo waynu hakranay waxaana suuragala inaan eedama diidanin iminka waxaa jira jaraa'id weyn oo ama institute weyn oo la yidhaahdo The Economist oo Faransiiska laga leeyahay waa institute-ka ugu weyn ee soo saara warbixinada dhaqaalaha inta badan Yurub halka kuwan Forbes ay ganacsiga u badan yihiin marka iminka team aan qayb ka ahaa waxaanu hirgelinay institute la yidhaahdo Labor Economist Home Labor Economist baa la yidhaahdaa iminka adu alxaasil 15 la 25 days kadib uu soo gelayaa uu dhamaaday hawlihiisa way dhamaadeen national baa u haray kaasaynu iskugu imanaynaa wixii markaa waajibayna saaran oo gudanayna dhaliishayna inuu qaadanno qodobka saddexaad Yacquub ha walaaleen waa 5 books markaa may waaweynayn kani nuqul maaha waa laba nuqul 5 books waxay ahaayeen laba book oo tiiriga ka waramaya midna waxa la yiraahdaa kala xadeynta shaqaalaha midna waxa la yiraahdaa kala xadeynta ganacsiyada labadii book ee tiiriga sidee waa labadaas waana ku qoran yihiin buuga waa labada book oo book waa 5 cutub midna 12 cutub midna 6 cutub aan filaya ma 17 cutub marka saddex nuqul baa harsanaa waa history saddexda nuqul oo tiiriga inta badan qayb kama aha iyaguna way diyaarsan yihiin oo waynu baahin doonaa haddaynu markaas wada raacino aad buu u badanayaa waxaan jeclaystay maradu odaygii buu galaaba 5 jeer kala daabacay 2 jeer kala daabaca oo marka tiiriga hala daabaco historyga ku xigo tiirigana muhiima todobada dictionary aan isticmaalay waxa weeyaan waa qaamuuska ganacsiga qaamuuska dhaqaalaha qaamuuska siyaasadda qaamuuska arrimaha bulshada iyo qaamuuska suugaanta oo English to English ha marka 5 dictionary oo 5 afama waa 5 dictionary oo 5 sayr kala ama 5 kuriyadood kala oo kuriyada dhaqaalaha waxay leedahay dictionary u gaar ah tusaale ahaan oo kale ereyga price iyo ereyga value dhaqaalaha dhexdiisa isku mid maaha mid waa qiimo midna waa sicir buugga waxaa ku jira 5 sicir primary price secondary price nominal price market price real price shantaas sicir dee Soomaali looma wada helayo sharaxaadaan bixiya halka hoose sharaxaado badan baa ku jira laakiin haddana qaamuuska dhaqaaluhu si gaar ah ayuu u sheegaya halka microeconomics-ka uu qaamuuska ganacsigu si kale u sheegayo kuwa sharciguna waa nooc kale marka 7 nooc oo qaanuunoon qaamuusyo oo noocaas ayaan adeegsanayay taw dambaysa social philosophy dhaqaaleed maynu lahayn waa suuragal markii miiga joogay in la mideysnaayo bulshadu wax istirayso oo yara xigi karta hanti wadaag laakiin mid horumarsan mu ahayn marka wixii si loo horumariyo nomadic mentality baa nidaamka raactada looga dhigay nidaam sifika oo inanka xoolo dhaqatadii uu u dhaqan karo beer casri ah oo isagoo gurigiisa jooga cawskiina beertiisa looga dhex dhigayo ceelkiina loo qodaayay caafimaadkii xoolihiisana loo geynay siirkii beertana loo geynay sifik baa la dhahaa iskuulkiina uu waag yaalay xanaanada iyo waxaas oo dhan marka nidaamkaasi nidaamyadan iminka saan sheegayay aragtiyaan horumarinta umadnimada dawladnimadu ma yahayn aragti ku abtirsata dhaqan iyo diin gaar ah waa aragnimadii insaanka oo dhan oo la isku soo dardaray gebigoodaba ummad walbana in bay ku lahayd marka in anu ma qabayn phobia laga qaado dawladnimadu waa wax aynu wax ku lahayd hadaynu islaam nahay hadaynu Soomaali nahay hadaynu Afrikaan nahay tusaale ahaan oo kale West Africa waxa jirtay boqortooyo la oran jiray Ashanti Empire oo magaaladan iminka caasimadda labaad ee Ghana ku taalay caasimadood waxa la oran jiray Kumasi baa la dhaawaan filaya Ashanti Empire way ka talisay Afrika inteeda ugu badan oo dhan ilbaxnimay lahayd farbay lahayd wixii dhan talaqaada la turjumay bariida ay gumeystayaasha reer xoog ku boobeen dunida waxba laga faa'iiday islaamku markii uu soo baxay wuxuu horumariyay nidaamka maamulka dadka
qaybo ka mid ah nidaamkan maaliyadda iyo budgetinka iyo baanku halkaasay ka yimaadeen marka waa la isku soo dardaray waxa la yidhi maanta yaa inoo talin kara mar haddaan cid gaari inta halkaas soo istaagto xoog anaa ku haysanayo odhanahayn ama aan lagu heshin inta bulshada inteeda ugu badan waa inay go'aan ka gaadho saddexda qof ee meeshan taagan inay mid doortaan ee bulshaduna khalad iskuma wada raaci karto gaar ahaan arrimaha dhaqanka marka hadda qof bay dooranayaan kii bulshada codka ugu badan siisaa dalkii waqti cayimanha ka taliyo waa xal haddii taa la diido bedelkeedu waa mid xooga ku haysto wala isdilaya waxaana lagu soo jabay waa in markasta 5 sano cid la bedelo bulshada inta ugu badan go'aan ka gaadho bedelka cid lagu sameeyay taasina waa qodob marka dhaqankeeni hore uu gaboobay nidaamkan isku garab istaagayna uu lahaa nidaamka hanti wadaagaan uu dhawaa wata qodobkaasina murabaxa Ahmed nidaamka murabaxada iminka buugani wuxuu qeexayaa laba shay wax la yiraahdo ushri oo ribo iyo wax la yiraahdo interest oo dulsaar farqiga u dhaxeeya waa rayidka wixii ka badan 5% boqortooyooyinkii hore ayaa boqorku dadka uu maamulo gumaysta madaxa kaga istaago 5% uu ka qaadi jiray baad bay ahayd boqortooyooyinku qaataan wixii ka yarna waa interest oo baanku ku shaqeynayo waa in faa'iidada wax bixiya la yarkan la helayo guryahan baanka ama lacagtan uu ku ilaaliyo uu hayo marka interest-ka hadii wixii 5% ay dhaafto waa baadil iyo baad diintii doonaba lagu magacaabay saadaradeed nidaamka bangiyada u shaqeeyaan waa nidaamna burburin kara dhamaanteed de baarlamaanka oo taala in xal bangiye keenaan oo baanka dhex bangiyadan kala ku maamulo marka taasina waa qodob saan hore idinku sheegayna wax badan oo xaq jiro baadil looga jeedo dad fara badan baa ereyga islaam isticmaala si ay wax baadil u sameeyaan wana khalad waxaas dadku in ilaahay ka xishoodaan baa fiican dadku wada khiyaameyn kartaa waaweyn laakiin ilaahay ma khiyaameyn karto ilaahay qalbigaagu la socda Adam Smith iyo Marcus Abdisamed Marcus Adam Smith anu bariga hore aad baan u aaminsanaa iyo ninka la Marcus laakiin Marcus systemkiisa wuxuu ku dambeeyay dawladdu inay wax kasta maamusho oo dadkana u qaybiso dawladdu fadhiid haday noqoto dictatorna ay noqoto wala bedeli kari waayo Smithna wuxuu qabaa dadku waxa haystaan si ay dawladda iskaga celiyaan hadii ku kibirto laakiin ma qabo danyarta hal qadiyo wuxuu qabaa cashuuraha dawladdu danyarta ku siiso adeegyo asaasiya suuqna xor ahaado lagu tartamo daasooleena marka dad aad u sii dhuuxdo waad arkaysaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sakariya Guure abaabulkii ugu weynaa uu ka qaatay buugan iyo hirgelintiisa Sakariya runtii aad iyo aad u mahadsan Sakariya Guure iyo saaxiibka Cabdixakiin Khadar iyo bahda kale barnaamijka qaybta ka dhamaantood iyo Axmed Soomaali kamid yahay waxa kale oo mahadnaqayaa Axmed Cali Xirsi oo isaguna hoolka nala jooga oo kamid ahaa dhalinyarada aadka u soo barnaamijkan hagaagiisa ka shaqeysay ka soo qaybgalayaasha mid uma tiri karayo asxaabta kale goobta joogta mooda sheegi karayo qof kasta oo barnaamijka soo muuneeyay oo soo milgeeyay aad u mahadsan yahay barnaamijku inoo xiran yahay wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh